taaganahay gobolada baay iyo bakolba horta iska kala goosheysaanahay waxaan taaganahay meesha la yiraahdo xarashiin oo xarada bani dowladdeeda waxaan uga soo kordhay ciidamada maleeshiyada oo macaawisyele oo maleeshiya beeleed oo dowladda ka soo kordhay anagoo dhib ku qabnay 14 isbaaro oo ka tagay lixad ay leedahay waxaan uga soo kordhay isbaarooyin ka koreeya oo maleeshiyada leeyihiin baabuurka muqdisho oo ka baxday waayo oo baydhabo iyo kala saartay buurka kabo ilaa gobolada baay iyo bakol oo dhan waa baabuur xamuul waa dhaynayaal waa dadadiyeysu waa natarayaal waxay iska xiran yihiin waa baabuur 200 oo gaadiid ah oo maalintii labaad meesha ku xayiran waxay u kala socdaan buuraha kaba kayeeglo buura dhuuba meesha liraluuq waxay u kala socdaan jarati baydhabo waxay ku cabdan yihiin habeenka lamaadii waxay ku xayiran yihiin meesha lera quraxshiino waxaan ka cabanaynaa maleeshiyaad aan cidka amar qaadan oo xildhibaanada dowladda qolo ka mid ay keensatay ilaa haddeerta wax akhbaara kama hayna waxaa lagula yidhi gaaro 2 million laydinka rabaa isma soomaaliyana iyo kun qof ku hayaan youtube kun subscribe ee fadeelay bilyare subscribe ni era youtube kora walaalayaalow sunduugana youtube ka subscribe ni era waa awadiyaal subscribe share channel-kan hadii aad ku cusub tahay share garee like tan ha ka iloobin sidoo kale hadii aad aragtay qabta hoos inoogu reeb oo mahadsantiin